بسم الله الرحمن الرحيم إذ كي السلام كنسل وذا برنامج كفاق ذا دادون كيات الضباط

anu soo qaadanna haddaba qormada taafurka barnaamijku noqonyso waxaanu ka eegi doonnaa maxakamadda sare ee wadanka mareykank u dhegaysan doonta eedo loo haysto madaxweyne trump maxakamadda sare ee waddanka maraykanka ayaa dabool ka qaaday isniintii toddobaadkan inay dhegaysan doonto dacwadda lagu soo ogay madaxweynaha waddanka mareykan master trump oo ku saabsan bixinta cashuuro ku waajibay shirkadihiisa oo ahayd inuu soo badhigo wakhtigii u tartamayey jagada uu hadda uu hayo taasoo ilaaya hadda uu diidan yahay inuu gacanta uu ka geliyo aqala kongareeska maraykanka iyo xeer ilaaliyaha new york aya maxkamadu hore ugu qorshaysay dhegaysigeeda kobasodankii meeya sanadkan balse dib ayaa u dhigtay kadib markii uu cudurka covid ninten uu si baan ugu baahay dalka maraykanka waxaana maxkamadan oo aata ugu saraysa dalkaasi ay dib ugu riixday dhegaysiga dacwadan mar kale in dib loo dhigo taasoo dhinacyada ay ka dhaxaysaan ay ka qaybgeli doonaan doodahooga khadka isgaadhsiinta si ay maxkamadu uga go'aan gaardha markaasi ka hor inta aan la gaadan nofembar ama bisha kootnaa sannadka labakun yo labaatanka o ku beegan in xilliga ay dalkaasi kadhici doonto doorashadu madaxweynaha dalka maraykanka waxa uu jebiyey oo meel uu ka dhacay ashixii iyo qiyamkii uu lahaa uu tartanka jegada madaxweynaha ee ahayd inuu soo badhigo dhokumantiya caddaynaya inaan wax cashuura lagu lahayn taasi oo diidey balse uu dhiggiisii kula tartamayay jegadaasi uu ahayd haweenadii hilary clinton laodhanayay ay keentay abakunyo liy tobankii miiska waraaqihii muujinayey inaan wax cashuura lagu lahayn hase yeeshee madaxweyne trump lagama hayn xilligaasi wax cashuuraa oo uu bixiyey laga soo bilaabo sannadkii in kastoo madaxweynaha waddanka maraykanku ballanqaaday inuu hawsha cashuuraha u diray hanti dhowrkiisa si uu baadis ugu soo sameeyo markuu soo dhammaystirana kula <usurna> soo laaban doono aqala kongareeska maraykanka wixii ka soo baxay hase yeeshee ilaaio hadda wax allaala iyo wax uu kula soo noqday ma jiraan sidaa awgeed xubnaha xisbiga dimuqraadiga oo aqala kongareeska maraykanka haystay aklabiyaddiisa ayaa u jaray waaran kulugleh arrinta diidmada bixinta cashuuraha lagu leeyahay shirkadihiisa waxaana gacanti ka geliyeen xeeraaliyaha magaalada new york waxaa la saadaalinayaa marka laego madaxdayga iyo garmakaatanimada madaxweyne trump sidoo kalena laego guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka maraykanka oo lagu tilmaamo qof si aada ugu janjeeda siyaasadda madaxweynaha maadaama uu isbarbar taagay xilligii adkaa ee uu soo maray guddoomiyuhu wakhtigii ansixintiisa oo ay ku dheganaayeen mudanayaasha xisbiga dimuqraadigu kadib markay haweene ay ku soo oogtay faraxumayn iyo kufsi inuu u geystay sidaa darteed sida, sida la saadaalinayo lagama yaabo inuu guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhexu ka noqdo dacwaddan lagu soo oogay saaxiibkii trump waxaana la filayaa inuu mariyo dariiq la mida dacwaddii meelmarinta xilkaxayuubinta ee ay su ansixiyeen aqal koongareesku balse si badrheedha ay aqalka sare ee sannadka maraykanku cod aklabiyada ugu hor joogsadeen xilka xayuubintii madaxweynaha waddanka maraykanka master trump lagu samayn lahaa maadaama ay xisbiga jamhuurigu haystaan aklabiyadda aqalka sare ee sannadka maraykanka oo ah ka awoodda u lahaa inuu ka xayuubiyo xilka madaxweynenimo waxaana la filayaa dacwaddan la qoodeeyey bisha mey iyana in xisbiga dimuqraadiga kaa guulaystaan madaxweynaha haddaba qareenada u doodaya madaxweyne trump ayaa hore waxay ugu gacan seedheen oo ay ka soo horjeedsadeen inay sii daayaan doodahooga xogaha la xidhiidha cashuuraha lagu eedanaya master trump kadib markay ka dalbadeena xubnaha guddiga cadaaladda ee xisbiga dimuqraadiga ee ka midka aqal kongareeska waddanka maraykanka waxaana loo fahmay diidmadooda inay doonayaan inay kiiskan ay, si forfuran, ay ka yihiin qareennadu aanay meel kale ku sii furfuran taniyo intuu gaadayo madasha ay kalsoonnida ay ku qabaan oo ah maxkamadda sare ee dalkaasi maraykanka oo halka ugu dambaysa ee gabagabada dacwaddan markaasi iyadu soo xidhaysa waxaa dhegaystayaal qormadaasi ka hadlaysay maxkamadda sare ee waddanka maraykanka u dhegaysan doonta eedo loo haysto madaxweynaha waddanka maraykank master trump intaasi aynu ku aakinno أنا سؤال غادي نقولو مدة لبعض البرنامج كفاية غداء دادوك واحد نتيكدو نا ليبيا ذلك الليبيا واحد نوغي الساحات أو عربيد أو أي كل ظلمان تروغي وين تيدوني دو tan iyo markii laba kun iyo kob iyo tobankii korneel khadaafi xukunka laga tuuray islamarkaana lagu dilay kacdoon shacbi hase yeeshee guushii horumarkii iyo gugii ay filayeen inuu curto ayay ku gugoobeen shacbiga reer liibiya waxayna galeen oo ilaa iyo hadda ay ku jiraan jiidaal khadaafi muddo ka badan sagaal sannadood waxaa sababuwa colaado ku salaysan kabyaalad damcyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo dabada ku haya markaasi dala shasheeye waxaana muddo dheer ku loolamaya dalka libiya laba dhinac oo ka koowaad uu yahay xukuumadda la aqoonsan yahay ee taas uu hogaamiyo faisiraj oo taageere milateri iyo mid dhaqaalaba markaasi ka hela dalalka turkiga iyo katar geesta labaad ee waddankaasi libiya ciidammadii hore oo aad u badan oo horjoogo uu ka yahay janraal khaliifa xaftar waxaana isna garab iyo gaashaanba la garab taagan oo uu dabada u ku haya dalalka ruushka imaaraadka carabta masar iyagaana gacanta ku haya markaasi dalka intiisa badan muddo halsanna waxay jenaraal khaliifa xaftar iyo ciidamadiisu ay ku hareeraysnaayeen magaalada tribali oo fadhi u a xukuumadda uu hoggaaminayo faayi sraaj kadib markii weerar xidhiida uu ku soo qaaday jenaraalku magaalooyin badan oo muhiima oo xukuumadda la aqoonsan yahay ay gacanta ku haysay maadaama uu haysto ciidan xirfad dagaal leh oo hubaysan diyaarado dagaal dubaabado madaafiic gantaalo iyo huba kale ee denadooriga u dhaca uu dhammaantoodba uu ku hubaysan yahay jeneraal khaliifa xaftar iyo ciidamadiisu waxaannu soo qorshaystay genaraalku inuu muddo kooban kaga takhalluso xukuumadda faciz al juraaj oo uu gacanta uu ka dhigo magaalada triboli ee caasimadda wadankaasi libiya hase yeeshee qorshihiisaasi waxaa kala dhantaalay faragelin dibadeed dalka turkiga oo safka hore kka jira isagu gacansiinta iyo taageerada dhinac kasta leh ee xukuumadda la aqoonsayayay triboli oo hore ay u wada galeen heshiisyo xagga xagga wax wadaqabsiga oo ciidammadu ay ka mid yihiin ayaa si hagar la'aana uga taakuleeyey xagga ciidammada gaarahaana dhinaa cerka isagoo ugu deeqay gantaalaha difaaca cerka sidoo kalena diyaaradaha bilaaduuliyayaasha ah ayuu ugu deeqay sidoo kale waxauu turkigu uu la wareegay mas-uuliyadda iyo ilaalinta iyo difaaca hawada waddankaasi libiya si aanay dib aanay ugu soo dhiiran ciidamada cirka ee janaal khaliifa xaftar inay si xora ay duqaymo dhanka cirka ay uga fuliyaan halkay doonayaan iyo xilligay damcaanba haddaba taageerada milateri ee xukuumadda triboli ee fa'i siraj ay ka yeeshay turkigo waxay markiiba sare u kaaday mooraalkii ciidammada xukuumadda iyagoo difaacii ay ku jireen ku bedelay in weeraro cir iyo dhul bale ay ku qaadaan toddobaadkan fadhiisamada ciidammada ee jannaal khaliifa xaftar uo ku lahaa waddanka liibiya taasoo suurto gelisay inay xooga ka qabsadaan jenaraalka ilaa toddoba magaalo oo ay hore uga qabsadeen ciidammada janaalkhaliifa xaftar kana mid yihiin magaalo xeebeedyo muhiim u ah dhinaca istiraatiijiyadda oo ay ka mid yihiin sabraata sharmaan iyo al jaylaad oo u dhaxeeya xuduuda u dhaxayso triboli iyo tunisiya waxaanu jabkaasi dhirbaaxa kulal iyo niyajaba uu ku yahay ciidamada qaranka waddanka liibiya ee isbahaysiga janaal khaliifa xaftar uu hogaaminayo sidaana waxaan ka soo xiganay a f b haddaba dhegaystayaal ciidamada janaal khaliifa xaftar oo dib o gurtay saldhig ku yaala dhinaca koonfur galbeed ee wadanka libiya ayaa habeenimadii salaasadu soo gelaysa ee toddobaadkana ku bilaabay inuu gantaala ku garaaco goobaha shicibku -so ay deggan yihiin taasoo ay ku tilmaameen mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda triboli mid uu xaftar uu kuga argoosanayo shacbiga khasaarihii ka soo gaadhay dagaaladii toddobaadkan ee lagu jabiyey oo sida sheegeen ay kaga dileen ciidammada jenraalka ilaa iyo soddon askari iyagana ay kaga dhinteen sagaal askari hase yeeshee warbaahinta goobjoogga ahayd sida aljasiira waxay sheegtay in gantaalahan oo si isdabajooga uga soo dhacayay meelo kala duwan ay si aada uga argagaxeen shacbigu islamarkaana inkastoo aan wax dhimashaha la sheegin haddana khasaaro fara badan ayay gaysteen sida dhismayaal kala duwan iyo saldhig ciidan oo dhanka cirkaa oo ka midah goobaha markaasi lagu shaqaynayey dhexdhexaadin -da dhowr jeera oo laysku dayey in la sameeyo oo ay ugu dembaysay mid qaramada midoobey ay kaga dalbatay labada dhinac ee ku dagaalamaya talada dalkaasi inay samaeyaan xabajoojin isla markaana si wada jira uo u gurmadaan koortagga cudurka halistaa ee covid n ayaan haba yaraatay suurtogelin hase yeeshee waxba kama hirgelin ballanqaadyadaasi waxaana ka sii horeeyey odkimarjyray laba waxay uga digeendhinacyada ku dagaalamaya waddankaasi libiya inay joojiyaan dagaalada si ay kooxaha caafimaadku fursad ugu helaan waxkaqabashada xanuunka faraha baas dunida ku haya ee covid